ورد يا شبل الإيمان، ورد يا شبل الإيمان. وأي بلان سوق هذا نتصل إياه قاب كله صورة يي قاب كله وشق هنا يبا. Example كن كوباد. وحولي an object moves with constant speed. Object باو هو كده قاعد حوار كونستنا معناه حوار عن سبيد بدلين. It rests for a while. مدو يرانا استي. And then moves with faster constant speed. هذا نوع كده قاعد حوار كلو كونستنا أو كي هو لكن كديرين faster. Draw the distance time graph of the motion. واحد صورته distance time graph كموشن كه. هذين وكلا قاعدنا مر كهارا object باو هو كصعدي constant speed. حوار كونستنا. مرکز نصور اینو حنو کافی کردن اسلوب که نصدو اگه انتشار مرکز شیعو ولی وو اسلوب کدیستن استام گراف کا مرکز شیعو خصوصا کنیستن سپید اترستیس بله رو یه ری استعیم دو مرکز تغییر اسلوب موقعیت عیلها دوباره نه تنها خود قطع کنیستن سپید لکن فاستر کی هر کدای رنیا. Okay این سوق آدم مرکز دیستن استام گراف کا or vertical axis kuna ino ye distance ka horizontal axis kuna ino ye time hadan kore na qaybta kubado lady uxo kusurde constant speed constant speed graf ke nuhu nukuna ya straight line ama toss layna gamarrabo distance ku chara intay lagtay iya time ku chara intay lagtay lakin sudu u agana ya constant speed marco kusurdo wa straight line way step ka labad uxa lady it rests for a while muddu yara nastay oo nasta macnaha uu istaagay restis hadaan idhaahno uu yaraha kale waa stationary objectu markuu yahay stationary graafkeenu wuxuu ahaanayaa slopekeenu waa 0 marka graafku waa horizontal horizontal speedku marka macnaheedu waa 0 mar hadduu taagay hadana waxa la yiri moves with faster constant speed wuxuu ku dhaqaaqay hadana constant speed laakiin faster ah marka la yiri faster constant speed laakiin da waxa ay la meesha waa faster معناه كونستان سبيد لكن كم بوا كونستان سبيد لكن كان واه فاستر كي هو كده يرينها. وحن صورنا مركب واه ستريت لين لكن بحيكو كل دوين لبضن. كان سلوب كيسايا ستيب ستيب كان واه جنتل سلوب خاص بوسير فورا كان كربو تجي. مركا فاستر كارك سالو قرنها. لبضن وانا واه ستريت لين أو مركا ستريت لين كلو حشيجة إنه أبجد كوسر ده كونستان سبيد. Calculating speed from the graph, sida loo xisaabiyo xawaaraha iyadoo laga soo dheeganayo graafka. Haddii lagu siiyo graaf, haddii la siiyo graaf distance time graph, waxaanu axis kaasina waa vertical axis kii, waa distance kii kana waa time kii. Shaygu markuu soconayo dabcan distance ka mar walba isbedel baa ku dhacaya oo distance kii way kordhaysaa, time kiina wuu kordhayaa. Marka speed ka waxa lagu helayaa change in distance divided by change in time wa isbedelka ku dhacaya distance ka oo loo qaybiyay isbedelka ku dhacaya time ka distance waxa isku bedelaysa marka graafka la eego si vertical ah oo sheegu de distance kiisi macnaheedu wuxuu u kordhayaa kor oo vertical buu socdaa marka markan isbedel leenahay for example haduu sheegu yeeshay markaas uu socodka bilaabay waxa laga yaabaa inuu object uu ka bilaabay distance ku ka dhaqaaqay inta badan wax loo qaato 0 waxana la oranayaa waa s1 baan u qaadanaa macnaheedu waa distance 1 marka muddo socda distance ka uu gaaray sida graph kaas oo kala muujinayo distance ka uu gaaray ama final distance kana waxaan u qaadanaa s2 therefore change in distance oo xagga sare maraya waxa lagu helayaa distance ka uu gaaray oo laga jaray distance ka hore uu ku socday oo ah s2 minus s1 ayuu isbedelka distance ku ina noqonayaa haga time ka hadaynu ka eegno time ka socod kale bilaabay waxaan u qaadanaa horta time ku isagu wuxuu isku bedelaa horizontally oo horizontal axis kaas ayaa ino muujiya isbedelka time ka ama kororka time ka time ka socod kale bilaabay waxaan u qaadan karnaa t1 time ka ugu dambeeya socodkeena aynu ku soo afmeerayna ama last time ka aynu qaadanno waxaan u qaadanaa t2 dabcan change in time markan leeyahay ama isbedelka waqtigana waa labada time oo la kala jaray waa t2 minus t1 bay noqonaa marka waxa noqonaysaa speed waa change in distance macnaheedu waa s2 minus s1 change in time macnaheedu waa t2 minus t1 speedna v baa loo qaataa v marka waxa lagu helayaa s2 minus s1 divided by t2 minus t1 marka saasaynu xisaabinaa unitka speedkuna waa meter per second haddii kale waa kilometer per hour haddii kale adu waa unitka distance-ka oo loo qaybiyo unitka time-ka okay tusaale calculate the speed of each stage bal graph kan fiirso waxaad xisaabisaa xawaaraha marxalad kasta marxaladda koowaad marxaladda labaad marxaladda saddexaad waxaan meesha naga muuqatay saddex marxaladood inay noo yaalaan
طبعا مرحلة كوبات مركز السوق قادرنا سيستم كي اينو او حسابيني ان مركو هورا امك اينو تحدى اينو تلمامنا بين رعنا ومرحلة كوبات موشن كو هالكا مكبل عمي وزيرو هالكا نو كويستاغي مرحلة كوبات وكلية مركان كاعدين therefore distance كلا قاعدة وا 10 distance كلا قصور بغاتين وا 0 هلانا مركا first stage مركا لو كاعدين S1 اما distance كوبات وحنو قادرنا 0 و distance ka socodku bilaabmay distance ka dambe la gaarinay waxaan leenahay S2 waa 10 aga time ka dhanka ay noo T1 iyada laftarkeedu waa 0 T2 dina waa 2 therefore waxaan noqonaysaa speed ki waa S2 minus S1 divided by T2 minus T1 ayno kala qiimayaasha 10 minus 0 iyo 2 minus 0 labada zero macna badan ma sameeyaan laakiin waa 10 divided by 2 soo baxaya 5 meter per second stage ka koobad marka speed ku wuxuu ahaa 5 meter per second stage 2 ama aan dhaadu second stage speed po graph ku horizontal sida ay nooga muuqata halka marka waxa leena mar hadduu horizontal yahay slope ki waa 0 macneedu marka speed ki waa 0 stage 3 ama third stage stage ka saddexaad oo dhan soo qaadano stage ka saddexaad socodku bartaas uu ka bilaabmay therefore waxaan leena halka uu ka bilaabmay ayaa noqonaysa S1 marka wuxuu ka bilaabmay marka xagga distance ka eegno de waa 10 xagga time ka marka ka eegno waa 4 marka distance kiisa koobaad tan buu waxaan leena marka S1 tiisa ayaa 10 S1 kiisa ayaa 10 distance ka ugu dambeeyay ee stage kaas la gaareena waa 20 S2 di marka waa 20 baan leena xagga time ka marka ka eegno T1 waxa ina noqonaysa 4 time ka ugu dambeeyay ee la gaareena waxa weeyaan waa 6 therefore marka nadaadno S2 minus S1 waxa noqon doonta 20 minus 10 T2 minus T1 waxa noqon doonta 6 minus 4 stage kaas marka saan u dhigmaya waa 20 minus 10 divided by 6 minus 4 oo 10 divided by 2 isaguna waa 5 meter per second macnaheedu waxa ka dhigan tahay stage koobaad iyo ka saddexaad speed ka object gaas si same buu ahaa ama isku mid buu ahaa okay tusaale kale consider the distance time graph below bolo fiirso distance time graph ka halkan noo yaala sayno arkana maximum distance kala gaarina waa 10 time ka lagu qaatayna waa 7 su'aalahan hadaba ka jawaabana waxa la yiri what is the speed when the time is muxuu noqonayaa xawaaruhu marka waqtigu a 2 second b 4 second c 6 second xawaaraha saddexda waqti ayaynu kala baahanahay marka hore haddaynu soo qaadano a markuu time ku yahay 2 second time ku markuu yahay 2 second hadii aad time ka raacdo wuxuu dhacayaa line ka dusheeda line kana slope kiisu waa isku mid marka point ka si gaar ah ugu mashquulisid ee waxaad helaysaa simple slope ka line ka slope kana waxa lagu helaa rise divided by run line kana intuu kor u kacay marka xagga kor u kaca ka eegno intuu kor u kacayna waa 6 run ka intuu ama horizontal intuu socdayna waa 3 marka 6 hadii 3 loo qaybiyo wuxuu soo baxayaa 2 macnaheedu waxa ka dhigan tahay point kasta oo line ka dusheeda dhaca speed kiisu waa 2 marka waxaan leenahay the speed ka wuxuu noqonayaa S2 minus S1 divided by T2 minus T1 marka waxaan leenahay line ka marka speed kiisa la soo saarayo S2 di waxa noqonaysaa 6 S2 di waxa ino noqonaysaa 6 S1 kana wuxuu noqonayaa 0 T2 giisa ama xagga time ka hadii laga eegana waa 3 waa T2 ga T1 kana wuxuu noqonayaa 0 marka waxa kala noqonayaan xagga distance ka waa 6 minus 0 xagga time kana waa 3 minus 0 oo ino soo bixi doona 2 meter per second that means time ku markuu yahay 2 second line ka dusheedu dhaca line ka speed kiisu waa 2 meter per second that means time ku markuu yahay 2 second speed kiisu waa 2 meter per second wixii point kasta oo line ka dusheeda dhaca speed kiisu waa isku wada mid time ku markuu yahay 4 second 4 second waxay ku beegan tahay line ka horizontal ka slope ka ama janjeer kiisu waa 0 that means speed ki waa 0 marka speed ki wuxuu noqonayaa 0 buu noqonayaa ta su'aasha sida time ku markuu 6 second hadaad raacdayna wuxuu ku dhacayaa line ka dusheedana wax soo saarsan speed ka line ka bad soo saarsa speed ka line ka markay soo saaro da waa S2 minus S1 dabcan S2 S1 ki horta wuxuu ka bilaabmayaa 6 S1 S2 gaana wuxuu ku dhamaaday waa 10 marka waa 10 minus 6 xagga time ka markaan ka eegnaana waa T2 minus T1 oo T1 ki waa 5 T2 gaana waa 7 marka isagna wuxuu ino noqonayaa dabcan vertically intuu kor u kacay waa inta horizontally intuu socdayna waa inta therefore intana waxa noqonaysa change in distance intana waxa noqonaysa change in time marka halka waxa noqonaysa baxaya 10 minus 6 divided by 7 minus 5 change in distance
10 minus 6 10 markaan leen macnaa 10 waa s2 6 na waa s1 marka waa 10 minus 6 haga time kana final time ki waa 7 oo waa t2 t1 kina waa 5 marka waa 7 minus 5 iyagana marka la isu qaybiyo waxa ino soo baxaya 2 meter per second baa halka ino soo baxaya okay tusaale kale the distance time graph below shows the motion of a car distance time graph halkan ku yaala wuxuu noo muujinayaa dhaqaaqa ama motion ka gaari su'aasha waxa weeye what was the speed of the car during the first 2 hour wuxuu noqonayaa xawaaraha gaadhigu labada saacadood ee ugu horeeya dabcan labada saacadood ee ugu horeeya waxay ka soo bilaabmeen 0 ilaa halka dabcan labada saacadood ugu horeeya distance kala jaray waa 100 meter now sida nidaamkeena maska raacnaayo waxaan leenahay xagga distance ka hadii laga eego dawa distance ka ugu dambeeya line kaasi uu gaaray waa 100 meter ku kasoo bilaabayna waa 0 marka waa s2 minus s1 waa 50 minus 0 xagga time kana t2 waa 2 t1 waa 0 marka waa 2 minus 0 waxay noqonaysaa marka change in distance ki waa 100 oo de waa 100 laga jiray ever waa 100 change in time kana waa 2 oo 2 ever laga jiray waa 2 hadii la isku qabiyo 25 km per hour bayna soo baxaya su'aasha b ee waxa loo what was his average speed wuxuu ahaa xawaariis celceliska xawaariisu ama average speed kiisu muxuu ahaa marka average speed la raadinayo waxa jirta qaacido oranaysa average speed waxa lagu yeelaa total distance divided by total time graafka dadiga soo total distance ka xagana adkeeyaysa waa distance kala socday gabi ahaan total time na waa time ka guud ahaan la socday bay ka dhigantay marka distance uu meesha ay ku cabiran tahay distance ka waxaad eegaysaa distance kala socda waa distance ka ugu dambeeya waa 200 km time kuna waa time kii loo qaatay marka waxay noqonaysaa 200 loo qaybiyay 5 waa 40 km per hour summary of the distance time graph hadaynu khulaasa ku sameeyno wixii loo jiray distance time graph ku waxay noqonaysaa slope of distance time graph xawaara ama waxaan jeedaa slope ka distance time graph ku wuxuu ina siiyaa speed ka ama xawaaruhu ina siiyaa taas waa qodob qodobka kale waxa weeye graph ka hadduu straight line macnaheedu wuxuu noo muujinayaa waa constant speed distance time graph graph ka hadduu noqdo straight line waa xawaara constant object ku socda ayuu muujinayaa labada graph ee labaduba straight line ka ee meel ka soo wada bilaabmay ka slope kiisu sareeya macnaheedu wuxuu leeyahay waa steep slope na wuxuu waa faster u dheereynaya kana waa gentle slope wuxuu ku socdaa slower ama uu gaabinaya graph ka hadduu noqdo horizontal macnaheedu waxa ka dhigantay uu taagan yahay object gaasi ee speed ki waa 0 waa object stationary ama taagan bay ka dhigantay su'aashan waa exercise markaad graafka eegto distance kala jaray wuxuu ku cabay horta distance waa meter time kuna waa second maximum distance kala jaray waa 100 50 meter maximum time kuna waa 25 su'aashu marka waxa weeye what was the speed during the first 10 second wuxuu ahaa xawaaruhu 10 second oo horeeya waa inta graafka horizontal ka yahay 10 second ilaa halkaas ku jooga 10 second buu ku joogay wuxuu ahaa xawaaruhu B da what was the speed when the time is what was the speed between the time 10 second and 25 second wuxuu noqonayaa xawaaraha u dhaxeeya 10 second iyo 15 second marka 10 second ilaa iyo 15 second inta u dhaxeysa waa inta graafku yahay straight line ka ama tooska inta uu yahay graafku su'aasha C waxa weeye calculate the average speed of the motion waxa la doonayaa guud ahaan average speed ka motion ka insha Allah su'aalahan guud ahaan jawaabahooda waxaad ka heli doontaa casharada dambe casharkan leftarkiisa casharka ku xiga ayaa jawaabaha su'aalahan ka helaysaa hadii ilaahay ka dhigo marka fiidiyowga dambe la soco insha Allah برد يا شبل الإيمان واصبح بالقرآن.